xafladani ballaadhan ee ula jeedkeedu daarana isagootinta ardayda dugsiyada salaama ee ka qalin jabisay dugsiga hoose iyo weliba ka sare ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiyada salaama gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu wuxuu injineer faisal cali waraabe gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo weliba waalidiin ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsiyada salaama waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee wucid injineer faisal cali waraabe gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay salaadiin iyo weliba waalidiinta qaar ka mid a ardayda dhigata dugsiyada sare ee salaama waxayna sidoo kale dhammaantood ka wada marakaceen faa'iidada iyo weliba aqoonta iyo weliba kaalinta waxbarashada somalilan kaga jira dugsiga sare ee salaama waxaana hadaladoodii ka mid ahaa marabaadkana hablaha yeenamadaba tobankii arday ee ugu horeeyay hablaha yeenamada waan idinku hambalyeynaynaa waxaan idinku hambalyeynayaa oo marnaba idinku bogaadinayaa ardayda qalinka jabisay ee halkan isugu timi farxad weyn bay tahay oo yacnihi aan qiyaasi karin oo sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan dugsiyada sare ee salaama ee lagu maamuusaayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay iyo laguna sagootiyayo inta munaasibaddu socotay waxaa goobta ka hadlay waalidiin arday waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda uu dugsiga salaama u leeyahay aqoonta gabagabadii waxaa munaasibadda soo xidhay islamarkaasina shahaadooyin ardaydii imtixaanaadka somalilan kaalmaha sare ka gashay guddoonsiiyey agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada somalilan muuse maxamed shide saadan baad qaadan haddaad saadan ma heli weydato ku xigtaad qaadan haddaad tuxigta weyda guddan baad qaadan marka ha qancin nolosha gebigooduba waa reer xariir maxamed koosaar star tv hargeysa